halkan waa tuulada Labaar oo dhacda waqooyiga magaalada Kismaayo una jirta 14 km. Tuuladan ayaa ka mid noqonaysa tuulooyinka cusub ee ay deegaan ahaan u aqoonsan doonto wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubaland. Xarigjarka tuuladan Labaar ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxda Jubaland, culimowdiin, salaadiin, dalada haweenka iyo golaha dhalinyarada dowlad goboleedka Jubaland. Nabadgelyada dadka Jubaland gacmaha ay isqarsadeen iyo nabadooda ay ka shaqeeyeen waxaa weeye degmada waa Labaar, waana mahadsantihiin. Meeshan aan taagannahay waxaa waaye tuulada Labaar oo hoos tagta degmada tuulada Goobweyn, degmada Kismaayo, gobolka Jubada Hoose. Waa degaan cusub oo aan rajaynayna inuu qaato sugidda amniga, dhisidda iyo horumarinta bulshada. Waa degaan aada istraatiji oo qurux badan oo xilli roobaadka beeraley ah, baddii iyo webigiina iyo xoolihii intaba kulmisay. Waxaan bishaaraynayaa shacabka dhistay indhisida waqtiga geliyay. Soo dhaweynana insha allahu tacaala waxaynu hoos tagtaa degmada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose. Waxaan rajaynayaa maamulka degmadana iyadana inuu qayb la xalli ka qaadan doono sidii tuuladan ay horumar looga sameyn lahaa. Waa meel fiican bay ku taalaa qaabkaan arkayo, oo runtii marka la fiiriyo webigan u jirta ilaa 7 km, dhul beereed ku habboon, xoolo dhaqasho ku habboon. Insha allahu waxaan farayaa dhammaan hay-adaha dowladda iyo kuwa dowliga aan ahaynba in ay sidii meeshan maaragtay wax loola soo gaari lahaa, sida in biyo ceelal loo qodo, in iskuullo loo dhiso, in loo sameeyo magaranaysaa MCG caafimaad iyo dhammaan deegaanadan cusub ee hadda la sameynaya uu ka mid yahay deegaankan Labaar ee ay dad badan degan yihiin. Ee maanta suurta gashay Allah subxaanahu wa tacaala uu suurtageliyey inaan goobjoog ka noqono furitaankiisii oo la isugu yimaado wasaaradda arrimaha gudaha oo markasta u taagan inay deegaanada Jubaland ballaariso oo la dego si nabad lagu wada dego, ee dhulka dib loo nooleeyo ee deegaanadii ay deegaano badan oo dadka degan yihiin waxna loo qabto ay markasta ka shaqeyso wasaaradda arrimaha gudaha. Aada baan garab ugu siinayna haddaanahay anaga haweenkii saaka oo subax Jimco ah waxaan dhagax dhigaynaa tuulada Labaar oo kala beegan waqooyiga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose. Ayaan insha allahu tacaala dhagax dhigaynaa masaajidkaas. Masaajid hadda in la dhisana waxay ahayd aqmaasheena nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu hijrooday oo uu tegay Madiina waxyaalihii ugu horreeyay uu qabtay waxaa ka mid ahayd inuu dhisay masaajidka nabawiga. Tuuladan runtii ah deegaan dhul beereed ah oo runtii bulsho badan ay ka faa'iidaysan kartaa in waxaa la jiray wax soo saarka ama kheyraadka dalkeena ay ka soo saartaan. Waxaan rajaynaa insha allah dad badan inay deegaan ahaan usoo degi doonaan. Runtii waana meel runtii qurux badan oo neecaw leh. Waana rajaynaa insha allah mustaqbalka inay noqon doonto meelada soo dalxiistaya. Xarig jarka ka hor ayaa qur-aan akhris iyo duco goobta lagu soo qatimay, waxaana dadka deegaansan doona la faray inay dheereynta deegaanka iyo horumarinta nabadda ka qayb qaataan.